سورة غالية شرف ترى ما أنت وحى ذي وذا هواي ميت أه ميت كذي ذي إنه قبرك قالوا الهواي هيد أهل الصلاة أهل الدين إذا صدق هذا بحس ده قف وناكسن هيد هذا المرك أي لمتي إن ذي إنه قبرك قشو أما أقولك إن لقى فوجي ذي محاكو كلفة بطلهم حاكي يعني مرك سورة غالية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلامي ورحمة الله شرفت لبير الباجوكتين سودا وهذا المخور عنكم صلينو نبينا صوبا عليه أفضل الصلاة والسلام اللهم صلي وسلم مبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سودا وعليه شرفت له ما أنت وحا إذين وذا هوي لمتي هوي وناك سنيد لكن مركي لمتي دي دين رلقا لغا فجيو سبب تمحيتا هوي ذا محي هيت هوي أولارتي ودمضان عربتا نحية هوي وناكسن حشكة تكتي نحية هوي أهل الدين هوي صلاة جعل صدق هذا بحثته صوم كوقت جس الصومته عبادة أنت إلهي أوفري وحصلن سميسو هوي ذا إذا وصاس أي وحي لمتي مركي أجرتي لحظة صنو مركي أي لمتي وحي لهذا لين المهدي شيق شيق وحي كلهن شيقو هو إذن أنا أيا لمتي وحاربنا قف دمر أو ميت كدخلو إن أنو صدرتد إسلانتي أيا لصدر ويتمد إسلانتي مركي أي تمد وحي لهذي قل كي ميت كجر أي صوغ شيء وحي لهذي نوحا أصوغ لي أف صدح قبلوت أو إيد أي لشي إسلانتي لمتي إي أفر لدالتي أيا أصوغ لي markaasay waxay dhahayn waxay dhahdeen naagti dhaqaysay meedka aniga todoba qof uma baahni waxaan u baahanahay hal qof ilaa laba qof si ay ii saacidaan hawsha kalintan aniga ayaa aqaan sida aan u qabsan doono marka waxay dhahayn waan u baahanaysa ee hawshaada adiga qabso inaan u baahanayst anaga ayaa islaanta marka dadka ayay muxuu ahay waxyaabaha ay sameey jirtay waa ogaan doona laakiin horta marka hore wixii laga kulmay markii la dhaqay meedkeeda aan faahfaahinayna marka hore marka waxay dhahayn waa noo baahanaysa adiga hooshaada qabso islaantii waxay damacday waxay tiri gabdhihii laba kamid ah meedkan ila soo qabta meedka waxa way markii la dhaqaayo sarirt u saaran yahay waa laga qaadayaa ama miis ayaa la saarayaa oo loogu talagalay in lagu dhaqo ama waxaa la saarayaa sariir waxba aan saarnayn si biyaha ugu horaan maxaa yeelay joodari korkiisa meed laguma dhaqi karo wuxuu noqonaa inuu biyihii lagu dhaqay u dhexda ka jiifo marka waxaa la damcay meeshii ay ku dhimatay in laga qaado meel kale oo lagu dhaqi lahaa in la geeyo hooyadii waa la qabtay waa laga fujin waayay meeshii markii laga fujin waayay islaantii way yaabtay waxay dhahday maxaa dhacay ee dhulka looga fujin lahayahay markaasay waxay dhahayn annagaba horta waa aragnay ee waa qaadi weynay marka waa isku dayayna inaan qaadno marka ayaga way aaminsiin inay wax sheegaan ma rabaano islaantii way yaabtay waxay wacday sheekhii iida soo diray oo meedka in ay dhaqda usoo diray sheekhii markii ay wacday waxay dhahday sheekhow islaantan aniga dhulka waa ka fujin lahay waa la qaadi layahay xataa todobadii haweenka ahayd oo meesha kula jirtay qaarna iida dhashay qaarna la dhashay markii iskugu tageen xataa dhulkii waa laga fujin waayey sheekhii markuu wuxuu dhahay aniga xaaladaasoo kale way isoo martay oo iida iguma horeyso marka waxaa samaysaa korkeeda ha taabanina marka aa qaadaysiin korkeeda meel laha ka taabanina waxaa samaysiin marooyin inaa qaadiin hoosta ka geliya maradaas qaada marka hal maro dhabarka ka geliya marana waxaad ka gelisiin garbaha marada kalentana qaybta lugaha geliya marka waxaa sameynaysiin marada darafaha ka qabta ama dhinacyada ka qabta oo maryihii le kor u qaad iidayaa la taaban sidii ayaa la yeelay sariirtii ay saarnayd ayaa laga qaaday waxaa la geeyey meeshii lagu dhaqi lahay meeshii markii la geeyey islaantii meedkii waa ay dhaqday way nadiifisay markii ay nadiifisay waxaa la gaaray waqtigii loo weysa qaadi lahay karfanteedina lagu xiri lahay islaantii markii ay bilowday inay gacmaheeda biyaha ku shubto islaantii gacmaha dhab isku siisanay sidii qof nool oo kale dhab markay isku siisato waxay geesaha ka qabsanaysaa meeshii lagu dhaqaayo ama sariir ahaato ama miis ahaato ayay waxay ka qabsanaysaa labada dhinac dhab ayay siisanaysaa way la yaabtay waxay dhahday islaantii gadaal ayay u booday waxay dhahday maxaa dhacay markaasay waxay dhaheen mar labaad dhaq insha allah haddana mar labaad ee dabcad in uu weysa qaado haddana sidii oo kale gacmahay dhab isku siisanaysaa sidii qof nool oo kale markaasaan waxaan dhahay tiri qofkan ma dhimanin waa qof nool oo aad dhahaysiin dhaq islaanta iidoo naxsan ay waxay dhahday uwaca dhaqtar uwaca inay dhimatay iyo in ay nooshahay si uu u kala xaqiijiyo gabdhihi waxay isdhaheen waa laga yaabaa inay nooshahay kadib waxaa loo wacay dhaqtar ayaa loo wacay dhaqtarkii markii loo wacay wuu akiidiyey ama wuu hubiyey mar labaad
in ay islaantaan ay dhimatay mar horena ay dhimatay oo aysan nooleen nafna aysan ku jirin. Marka wuxuu dhahay islaantaan waa dhaqi kartiin oo meyt waaye qof nool ma ahan. Islaantii mar saddexaad ayay bilowday hadan inay u weyso qaado way diidtay. Islaantii waxay dhahday aniga intay gadaal u booday waxay dhahday aniga meydka ma dhaqaayi waana aad iyo aad ayay uga cabsatay aad iyo aad ayay uga argagaxday waxay dhahday aniga ma dhaqaayi meydkan qof kale oo idin dhaqdo keensada. Sheekhii ayay wacatay mar kale waxay dhahday sheekow aniga meydkan ma dhaqaayi meydkan dhaqtar waa loo keenay waa la baaray mar labaad in ay dhimatay iyo in kale. Wuxuuna xaqiijiyay dhakhtarkii in ay dhimatay oo aysan nooleyn. Marka waxay dhahday qof gacmeeda isku qabsanayso oo sidii qof nool oo kaleenta ah waxay leedahay aniga ma dhaqi kari waa ka cabsanaa. Marka wuxuu dhahay adiga meydkan ha dhaqin ilaa ay kaaga sheegaan dumarka meesha kugala jiro ilaa ay kaaga sheegaan sababta ama waxa ay sameyn jirtay qofkan inta aysan dhimanin waxa ay sameyn jirtay intay kaaga sheegayaan wax aad sameyn kartid ma jirto. Meel u fariiso wareyso runta hal ii sheegade. Meeshii ayay fariisatay waxay dhahday soo dhawaada aniga waxaan rabaa inaan ogaado qofkan inta aysan dhimanin wixii ay sameyn jirtay. Waxay dhaheen marka hore way damcay inay qariyaan laakiin marka dambe waxay dhaheen hooyadeen annaga muxuu ahay horta waa qof ahlu diini ahayd wax walba ilaahay fara way sameyn jirtay salaad way duka jirtay waqtigeeda sadaqad way baxsan jirtay xaj way tagtay wax walba way sameyn jirtay oo wanaagsan sadaqada isakada wax walba wanaagsan way sameyn jirtay laakiin hooyaday waxay ahayd qof dadka isku dirto annaga xataa kama nabadgelin qof yacni familka ka mid ah oo ka nabadgala ma jiro ama qaraabada ah waxay dhaheen waa qof haajirtay dadka isku dirto hadalka markii inta ka dhageysato isla markii garabsaarkeeda intay qaadato ciddii warka laga sheegayay ugeyneyso xataa haddii si kasta loola hadlo oo la dhaho warkan qari ma qarin jirin war waxay jecleed namiimada iyo isku dirta iyo kala geeska ayay jecleed dad badan way kala furfurtay naago badan iyo nimankoodii kala furtay qof ehelka xataa walaalaheed meesha joogay waxay dhahen anaga nabad kama nabadgelin ilmaheedan gabdhaheedan kama nabadgelin qaraabada iyo yacni ama ninka qabta ciddiisa ahaato ama iyad ciddeeda ahaato qof bili aadan uu ka nabadgeli jiray ma aysan jirin. Waxay jeclaajaysa dadka inay isku dirto dad badanna way isku dirtay guryo badanna way duddoomisay marka waxay dhaheen anaga hooyadeensaan ayay ahaa jirtay markii la dhaho xaaraan waay wax aad samaynaysid ilaahay ka cabso waxay dhihi jirtay maadaama aniga aan waxyaaba badan oo wanaag aan samaynaayo kan basiid waa wuxuu yahay malahan aniga wax weyna ma samaynooyay indhahayaa laigu soo taagin dadka iyada waaninaayo oo uwacdinaayo waxay dhihi jirtay muxuu ahay aniga ayaa layga dhigin sidii qof dariiqa xun ku socoto aniga waa ogahay inaan yacni qof wanaagsan ahay oo wixii ilaahay fara aan sameeyo waxaana waxay tiri wax iska caadi ah dadka dhanna way sameeyeen aniga keligey ma ahan. Marka dabcan qof kasta way sameysaa dadka way xan badan yihiin laakiin waa lasii kala dardaran yahay. Marka meeshaana waxaa ku jirto xanta inaysan ahayn wax fiican yacni qofkan soonkeedii iyo salaadeedii iyo sakadeedii iyo xajkeedii wax walba waxaa ka xoog badiyey xanta waa xaaraan. Marka waxaa fiican xataa qofka hadii uusan salaad dukanayn u cibaadaysanayn hadii afkiisa laga dad waxaa jiro aan cibaadaysan jirin laakiin afkooda laga nabadgeli jiro saasna janno ku galeen. Marka afkaaga hadii laga nabadgelo iyadaba cibaadooyinka ugu waaweyn ayay ku jirtaa oo aadan dad isku dirin. Marka waxay dhaheen dadka way habaari jireen qof walba waxay dhahday hortaadaa ka helaysaa qof walba waxay dhahday muxuu ahay ilaahan kugu dacweeyey qof hooyadan waxay dhahen dadka dhan ayaa waxay ku dacweyen ilaahay dadka dhan ayaa habaaray dadka dhan ayay uqdad gelisay dadkii ayay shaki kala gelisay. Marka waxay dhahen anaga hooyadan intaas ayay sameyn jirtay wax kale ma aysan sameyn jirin intaasna waa kabaa-irta ugu waaweyn. Marka islaantii meydka dhaqaysay mar labaad waxay wacday sheekhii waxay dhahday sheekhow islaantan intaas ayay sameyn jirtay qof ahlu diin oo halusraadna way ahayd waxaan ay sameynaysana waxay u haysatay wax iska khafiif ah oo caadi ah facal kheyrka kale iyo cibaadooyinka kale ay sameynaysana inay ka xoog badan yihiin waxaan ay wax lamid ahna ilaahay uusan u cadaabeyn ayay u malaynaysay. Marka wuxuu dhahay saas maadaama ay tahay ayna diida in loo weyso qaado maadaama aa dhaqdeen waxaa sameynaysaa ha la karfaneeyo qabrigeedana ha la geeyo. Dabcan qofkan dhulka lagama fuji karo ilaa muxuu ahay maro hoosta in laga geliyo marooyinka dhinacyada laga qabto marooyinka la qaadayo maahane iyada waxaa la dhahay korkeeda hadii meel laga taabto oo lama qaadi karo
مرك إسلامتي سيدي أيا لغو دقي أو وي دخنت أول ولا كرفني سيدي شيخي أو فري أيانا لو قاضي أو لو دوغي مرك ولا هيك شرفت لي قصة وحي تهي شيخي نورتو وحود البضيق قصة إن لفافيو وقف والب أو دقست أو فافيو محايا لو حاكو جرو عبرو يوح محو هاي دقنين أه وضدك أن أي سميان وحير أو معنى أن لهين اللو مليو أنا قدام بإلهي هنا محو هاي دم بيجين إدم بولتكين إدم بمسلمين تقدم بالله داف لكن وحاجر وحيابة قير أه أو أتسميني سيد إيوح بسيط أه أو شرق أه أو أتسميني سيد أسلير هاي تانو كلين تلقو مع ذا بايو وانا لغا عفنا يا أو لكن أنا لغا عفنين محايا الدم بيقال نفتا دعاك قشي إن ولا عفنا أما الدم بيق إلهي أكا قشي رب سبحانه وتعالى ويح أكا قشي هدي برا أو توبت كنت وكا عفنا يا لكن قف كلي أو إسلامات أي واحد شيكتي وانبتي وادبتي واتكن حسي ذاتك يا مرجسي ذاتك يا كلفتي قري أياد الدمسي وحكى قشي إنسان بلا آدم أياد دم بك قشي مركم الله جي أبو قف كاس أصنك عفنين إن إلهي ما كعفنا يا دم بقاس وكل دم بقاس وحو إذا كان حيا أذي يقف كي أدم بك قشي مرك يا الله يا ريسن ولا له هيك شرفت الحنطة ينمي ماذا يسكو دركة وحير ما هند كبائر توين أين كجرتا مرك خصاصا جعلستي إنكي شيخ حين قصدا محو هاي أسقى أبو عد صديق قصدا إلا فافيو صدق أي وهو نقطة وعي جلين مرك أصحابتي شرفت القصيدة إنك وتلاقي إنت سأيك وقت هاي وأنا قصي قبل مرك فل هدي أقول سبتا سبسكرايب إيسار فيديو هدوك عجبين لايك تنصار محن كنت جاي سيد عاد إنه هيت سلي جنبي جينا صوبا عليه أفضل الصلاة والسلام اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.